waxyaabaha galbeedka naga soo dulduulaya ee saddexda xisbi oo doonaya in dalku u xidnaado waxyaabahan ku hadlanaa saaka waxa weey Soomaaliyeena waxa awal waxa lagu balamay in la isu furo oo urada la furo oo la wada yeesho hadii uradii la diido Soomaaliye la wada leeyahay meesha ma taalo anagaana ku tala gali maayo doorashada nalogu iman maayo waxaan inaga dhaxayn maaya waxaan waad iyo aad u taageeraynaa odayaasho hore hadlay hadalkoodi baan waad u taageersanahay waana isku raacsanahay arintaa waa ka midaysanahay ku tala gala maanta hadii doorashadii la diido hadii urada la diido ana saddexdii xusbi diidnay anana waa diidnay hadii urada la diido waxa waxa inaga dhaxayn kara urado la furo Soomaaliland la wada yeesho waliba maanta anagu aan madaxweynaha qaadano hataa hadaan la helayn yaana lagu soo lugoyn waxa damineyaan loo keenin hawshayda anagu mad halka shee taagan tahay dhagool oo maqalbu yar ay tirada ninka sinaantaada diida sareen salaama yeelaa la yiri madaxweynuhu wuxuu yiri ururada hala furo waa la furay way tartameen halka marka waxa ka muuqata Soomaaliland la wada leeyahay anaguna waxaan ogol lahay waa inuu ku wadaagi kara wada jirkeenu ku muuqan kara Soomaaliland la wada leeyahay oo sidii odayadii hore ay yiraahdeen baan la qabaa si waxaan idinka awdeynaa oo idinka ilaalinaynaa kadinkii aad ka soo gali lahaydan oo urada la tartamo nin walba sadkiisa ka qaada baan idinka awdeynaa ma jiraan de marka aanan waxaan leeyahay xisbiyadina ma jiraan qoliyeena uradina ma jiraan urada la furi maayo waxaanu taa kaleena xisbiyadu ma jiraan oo xaq maaha waxaan hadalkaga sii tagayaa madaxweynaha ugu mahadcelinaa sida uu yiri urada u furay hadda hawshu u socoto halka soo ka dhicin baan leenahay waxa weeye sidaada ku adkayso Soomaalilandna sidaas ay noqonaysaa Soomaaliland taabaqaada aad iyo aan dadka waa wada salaamaya assalaamu calaykum wa raxmatullahi wa barakaatuh alxamdulillaahi rabbil aalamiin wa bihi nasta'iinu calaa amri dunya wa diin marka hore ilaahay baan u mahadcelinaynaa mar labaad waxaan salaamayaa akhyaarta uqaasha ismada iyo wax garadka halkan isugu yimi raba inay ka tashadaan baaqna ka jeediyaan arrimahooda masiiriga ah ee ay ku saabsan tahay wada deganaanshaha iyo wax wada yeelashada Soomaaliland marka hore waxaan la qabaa odayaasha hore inkastoo ay yidhaahdeen waxaan raacinayaa maalindhood waxaa shiray garxojis go'aamay soo saareen iyagoo ka guuray qabiil u guuray moodeen asxaabti ka guureen go'aamadooda waxaa ka mid ahaa haddaan la heshiin inta aanu degno doorasho ka dhicimayso taa waxaanu ku kabaynaa oo kaga jawaabaynaa haddaan la heshiin oo aan la helin Soomaaliland la wada leeyahay ma dooranayno saddex nin oo isku beela oo marba mid la doorto iyagu waxaan u maleynayaa hadal dhow ay yiraahdeen sool sanaag iyo cayn iyo dhulka aanu degno doorasho ka dhicimayso haddaan talada dhulka la dhigin oo ururada la ogolaan mid doorasho ay ka dhicimayso saddex nin isku qabilana haddaan hore u dooran jirnay war ka baraarugnay dibna u dooran mayno waxay doorasho ku heleen bay leeyihiin 12 ka urur maanta xusbi aan aqoonsanahay maba jiro 12 urur weeye 12 ka urur saddexdo isku soo baxa